dhaqanka wanaagsan oo islaamka uu nafaray, dhaqanka wanaagsan oo ay diinta nafartay, waa in laga dareemaa dhaqankeenna. Laakiin haddii uu dhaqanka afka naga ahaado oo aan noqonno, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxa aan dhahayno waa inay noqoto waxa aan samaynayno, ficilka iyo inuu islahaado hadalka. Haddii hadalka la qurxiyo oo ficilkii uusan waxba samaynaynin, inuu hogaamiyaha annaga nagu qanciyo, khud cilmii walaa ta'khud camalii, war aniga waxaa kuu sheegaya lee qaada, laakiin dhaqankayga waxba kaagama gelin. Qofka bini aadamka waxa loogu daysado, waxa ugu muhiimsan dhaqanka waay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam gaalada iyo quraysh inta badan hadalkiisa way ku qanci diiday, waxay dhaheen saaxiraad tahay inaga tag. Kuwa badan oo waxaa jiro ku soo islaamay dhaqanka islaamka ama dhaqankii rasuulka markay arkeen inuu ballamaha oofinayo, inuu gaalo inuu ballan la galo oo ballantii uu ka bixi waayo u dhaho dadkan waa la ballanay, ma la soo xiray, haa ballanaa naga dhexaysa dadkan hala sii daayo. Way ku soo islaameen oo dhaheen dhaqankiina miyaashaan sheegaayo islaamka, oo hadday ballanta haddaa ka baxdiin bas miya. Marka in dhaqanka noocaas ah aan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waaweyn intaba aan ku hagnaan u baahannahay. Billaahi calaykum, ilaahay aan ka cabsanno shacabkan maalin kasta aan isku tuurtuurayno sidii dhagahadalkii, inaan meeshaan u istaagno oon ku loolamayno oo aan dhahayno mucaaradka yay waxba idiin sheegin, mucaaradka idinla hadlaaye wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaysan naga saarayn maalinta yowmulqiyaamo. Waana la weydiinayaa dhacdadaas dhacday, haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabkeeda dadkii matalayay aadan oga xunnahay. Waxaana rabaa inaan meeshaan oga tacsiyeeyo eheladii ay ku dhacday dhibkaas. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In marxuumkaas dhintay qadaruu ku dhintay, uu dhiman lahaa tiisa soo dhammaatay, laakiin waxa ku dhacay waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan aqbali karna ma aha. Dhacdadaas dhacday inaysan mar labaad soo noqonin, waxayna ku soo noqon karin. Waxaan rabnaa dadka wiilkaas dilay inaan u hiilino. Maxaan ugu hiilinaynaa? Waxaan ugu hiilinaynaa falkii ay geysteen in laga jasa mariyo. Waayo xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa sallallahu calayhi wasallam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa ama u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Annaga maanta ninkaas wuu dhintay, waxa hiilada naga rabo waa kuwii noolaa oo ninkaas dhibaatada u geystay. Hiilada aan ugu hiilinaynana waxay tahay inaan cadaaladda horkeenno, waxa ay sameeyeen laga jaaziyo. Taasaan ugu hiilinaynaa say dhacdadaas mar dambe qof kaloo Soomaaliyeed aysan ugu dhiiranin. Mideeda kale waxaa inta laga wada qiray inay dhibaato jirto. Dhibaatada jirto waa sax, dadku isku mid Ilaahay kama dhigin, dadna waa ku dhiiran karaan, waa sheegi karaan, waxaana qaldanay dhihi karaan. Dadka qaarkiisna way dhibsanayaan, oo waxaa meesha ka soo baxayo xadiiskii rasuulka oo ahaa, man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastadic fa bilisaanihi fa in lam yastadic fa biqalbihi wa dhalika adcafu liimaan. Waan rabnaa qalbiga yacni ha idinka dhibto, laakiin mararka qaarkood in meeshaan lasoo istaago shacabka waa lasii dhaawicin, dhaawac moral yaa loo sii geysani. Annagaa idiin hadlayna haddaydan hadli karin, annagaa idiin hadlayna haddaad waxyaabo kaloo isdiidan aad ilaalinaysaan, haddaad wax xeerinaysaan, annagaa idiin hadlayna. Laakiin billaahi calaykum, shacabkaas dhibaataysan, hooyadaas jidka ku dhalayso, wax maqaldayihiin mase maqaldanayuusan shaki naga gelin. Laakiin sidee u saxaynaa? Aan iska waraysanno, aan isugu nimaanno. Laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro, hadday isdhahaysaan niliima jeedo, ilaaha idiin jeedo. yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheedheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiiladaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa, guryaha iyo waxa laga hadlaa waa waxa ugu yaraa dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, ilaahay wuxuu yidhi waidaa qultum faaciluu walow kaana daa qurbaa. Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, carab dadka ugu sharaf badan ka dhalata wax hadday. Markaasaa waxaa la damcay in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. Rasuulku warkii gaaray sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi wallaahi hadday Faadumo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd gacantaa laga goyn lahaa, gabadhiina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. cadaalad ilaahay wuxuu leeyahay ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani waiitaa'i bilqurbaa wayanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar.
منكر كارت إنت عدالتي سلجاري إلا غيبا قريسو إن قدها لكوف صنايا لغها اللو دينيا أخلاق دا إسلام كسوبا إن لغها اللي مهم أتهاي دردارا كاسا أسو إستاغي مركان حل إبان ماذا كسو بيراي وحان كشقينا أي هيئات وآن أنا وليب حل إبان كدب أن استقالة دا إذا لكن waxa iigu horeeyay aniga magaalada Muqdisho hal maalin kama aanan bixin maalinkan ku dhashay ilaa iyo intaan aan ku soo dhamaado ayadan wax ku dhaxbartay ayadan mas'uul ku dhaxnoqday waxaan ka soo shaqeyn jiray oo aan shaqadeedii ugu horeeyay ku bilaabay oo ama ani dhidid aan shaqeysto aan ku bilaabay macallin 6 sano ayaan waxaan macallin ka ahaa iskuul Al-Masal la dhaho ardaydi aan wax soo baray maanta qaar kood ama xafiisaday iiga hor imaadaan ama meel kasta oo aan tago wasaaradaha anigoon aqoonin xitaa ay dhahan macallin mana taqaana mana xasuusan karo mana garan karo waxaan ahaa 6 sano macallin ahaa 2 sano oo kaleetana waxaan ahaa maamulo iskuul Shacab Samad Commercial Secondary School dhahay ayaan waxaan ka ahaa maamulo iskuul 7 sano ama 8 sano waxaan ku soo qaatay bahda waxbarashada taasa keentay inaan yaani aan arimaha bulshada up to now aan ka shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashada aan xiriir la lahaado oo ah inaan ayada oversight kareeyo waayo waxaan dareemi karaa dhibaatadii waagan ardayga ahaa aniga i haystay ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedna haysan karta intaas waxa iigu horeeyay macallin dugsiyaan ahaa intaana noqonin macallinka iskuulka waxaan xasuustaa mararka qaar kood oo aan la yaaba xaafadan deganahay ayaan macallinka dugsiga ilmaha meel dhaadheer mararka qaar kood uga imaadaan ardayda qaar kamid ah ayaa waxay yihiin familada ama dadka quryaha haysto awooda meesha ku leh hooyada iyo islaama kala isla socdo oo meel aadaayo isbaara loo dhigta hooyada isbaarada looma dhigto waxa la dhahaa macallin aamina hooyadeed waa laga ma qaato heer marka waxay gaartay islaamaha markay soo baxayaan hooyada ay alaabti oo dhan ay u dhiibtaan iyo lacagahi oo dhan waxyaabaha marka oo aan la yaabay oo aan dalkan kala soo kulmay isbaaru dhiganaya haddana wuu igu tixgelinayaa inaan macallinkiisii ahay ama aniga hooyada ay tahay oo macallimadiisii aan ahay meesha maanta aan ku noolahay meel ka qiimo badan ka qurux badan ka wanaagsan oo aan ku noolaan lahaa ma jirto meeshaan aan dooran lahaa oo maanta aan ku noolahay cimrigayga yacni hadda inta aan soo dhaafayna aan ku noolaa marka bedelna ma rabo in meel kale la ii bedelo ma rabo marka intaa dooran lahaa Soomaaliya aan dooran lahaa magaalada Muqdisho aan dooran lahaa waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye Fahd Yaasiin ikraan adigaa lagu weydiinayaa adduunyaha ahaato aakhiraha ahaato adoo xil haysid ha ahaato adoo xil haynin ha ahaato ikraan maanta hadday iyada dhimatay dadkeedii ma dhimanin walaalaheed ma dhimanin ehelkeeda ma dhimanin Soomaaliya ee ikraan ka dhalatayna ma dhimanin haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay ikraan dhiiggeeda waa ku daba taagan yahay waxa lagaa rabo waxay tahay ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa ikraan shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin waana nagu wada dhacayaan haddaana ka hadlin waayo wattaquu fidnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ilaahay dhahay yacni ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo idinka dhanna idinku dhacayso maanta ikraan haddaan ka aamusno shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno kulligeen way nagu wada dhacayaan waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado الله سبحانه وتعالى هو أسجعنا أبوتي أسجعنا كعب سنينا ولا دمنا يا نينك دم شك عب سنا يو جبدي يويلك يمسؤول كحل إبان كأ أو دم شك عب سنا يو ولا دمنا يا قف كرسي إنه هلا كعب سنا يو كرسي ولا هلا يا أم ولا وين يا ملك إلها بحش تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من من تشاء إلهي أنت اسمك وكيل ملك جوحا هلا oo ilaahay qofku siiyo waxaana laga siibaa oo waayo qofku ilaahay ka siibo ilaahay intaas kuma ekeen watucizu man tashaau ilaahay dhahay waxaan ku sharafnaa oon ku dhisaynaa ninka aan doonno watudillu man tashaau haddana ilaahay dhahay waxaan ku dullaynaa xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenaayo muxuu macno kuu samaynaa haddii ummadda soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahd Yaasiin ama Yaasiin Farey ama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilkiisa dhamaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan waad gabteen mas-uuliyaddiinni waad gabteen wixii nilii abuuray oo bini aadamnimada ah oo dadnimada ah fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin waana nagu wada dhacayaan haddaana ka hadlin
وايو واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة أولئك يعني إلهي أقعب صدى فتنة أيدتك نقاركوت سمينا يان أو أذين كتلنا إذا كنت عيسو ما أنت إكران هدان كآمسنو شرعي وحيابي سو دعاية كآمسنو كل جن ونقوة دعاية وحن قباهن هاي مركة قفل أقعب صدى الله سبحانه وتعالى أستغلنا أبوطي أستغلنا كعب سنينا